ماشاء الله حافظية قدومي برمان هرا لقي جابا قدومي ألقى أول دجان كل تيكر أما حلبانة دجان كل تيكر نافدية قدوم ك برمان ك أيوة حلبانة أنت وواني سلام السلام عليكم من قدومي سيد الله جوار يا رجال جندها وكهلا يعني نفتي جوار يا رجال لكن وعنو فهم وحيته والله وقضب قضب كواد وحواي سأفهمي إن أسبوعي إذا سوى صعود الكدي من كفلي برمانك أفرت عطوب دستور كلا بوبزيره تسوى أساسا أفهمي ما هكذا لك كرا رواينا وحكي له هذا هدي أساسا نكون بوبزي سيدي ما له ذمش أنا أكون جيري هدي لو جيرو ما هكذا لك كرا إن عن برمانك شعب الصومالي اللي هو ذاك اللي هو ذا إيوه جوجش في دي سي بوتولان ومدعين سعيد عبد الله الدني ما له وتشاقي إنه مدعينا جمهور الفدراء كان أقبلي إنه يبتل أن قول دكتو أجندهين اللي هي شيئي إنه قدر قوشاس إلا سوء عيوح اللي ما نذا قال برين كودان أساسوها أساسا كفهم الله بدأ أيضا نوحان كدهير أرطا مدن قدوم إن عن مسير كدرك كهذا المو وحل معها دركة وحان هوريا لا أرمو ووين وأي كميتها إلا دقالنك أرقع سادة way kamid tahay admis oo sanadkan dabiyaaqadiisa bixi doonta wixii talo nooga yaal meel oo ay kamid tahay waa hadalka dawladda federaalka iyo Soomaaliland oo ay kamid tahay damac hadda soo kordhay ee dawladda Itoobiya doonaysa in ay dhul iyo bad Soomaaliyeed ay ku qaadato sidaan ognahay dawladda Itoobiya aad ay dhexdeeda u qaybsantaa anaguna waan qaybsanahay laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu rabaa inuu dadkiisa ka raarido himilo ay sanooyin badan ku taamayeen inuu soo xaqiijiyo ah inuu badiyo dhul u keeno anaga waan qaybsanahay taas cagsigeedu waxay ahayd nafteena himilo ah in muddo ah ku taameeynay inaan uga faa'iideysano fursadaas oo ah dadkeena kala qaybsan inaan ku mideysano wada jirkoodan aan ka shaqeyno saas daraadeed asaga tiisi way u socotaa anaga su'aasha taala meesha waxay tahay taani ma noo socotaa dadkeena ma mideysanayna waxaan ognahay Soomaaliland tabashay ku maqneed go'ashadii iyo tabashadii ay qabtay dawladda dariskeena uga faa'iideysatay fursad oo waxay ka sii xatay heshiis ay u keenay qaarkood ku qaadanayso ma waxaan rabnaa inaan dawlad goboleed kale iyo maamul kale aan tabasho kale hadana u abuurno oo harteen ay ku dhaqaaqaan mise waxaan ka shaqeynaynaa wax kasta oo dadka isku hayi kara midnimadana ka shaqeynaya su'aashaas waxay u taalaa xildhibaanada baarlamaanka waa garan karaa mudane guddoomiye in xildhibaanada ay walwal ka qabaan kuraastooda iyo dib u doorashada oo xildhibaan kasta oo soo maray waxay dadka qaarkood u bixiyeen magafayaal siyaasadeed inay ka soo hoos baxeen oo kuraastii dhibaato weyn ay ka jirto sidii midtaamka markii la gaaro waa caadi kala barka xilliga markii la gaaro xildhibaan uu walwal iyo kulayl soo qabto meeshii ma u noqon kartaa inuu is yiraahdo waa arrintaas waxa waa legitimate concern waa dareen jiro oo meesha yaalla waa laakiin taas macnaheeda ma aha in aan isiriraano saan u doodayno in waqtigu u dhamaado ma aha maxaan ka wadaa taas dhammaanteen doorasho qof ficil aan rabnaa waa sax dhammaanteen waxaan rabnaa nin dowlad goboleed jooga oo ku takrifalaya awooddiisa kursiga xildhibaanka isaga jaangooynaya inaan ka hoos baxnaan rabnaa laakiin sidee su'aasha sida saxda in loogu hadlo tahay waxa waa sidee ta kale mudane guddoomiye dastuurka sidiisaba horta waa inaan isla fahannaa dastuurku wuxuu ku kooban yahay de jure oo ah dowladda sida loo organise gareynayo awooddeeda iyada iyo muwaadinka xuquuqda ka dhaxaysana lagu qeexay iyo de facto meeshii laga fuuli lahay ah haddaan tusaale basiir u soo qaato sheekha masaajidka jooga midna fadwo bixiya waxaas waa xalaal u dhahaa waxaas waa xaraam laakiin qaadiga maxkamadda jooga go'aanka uu rido fuulow leeyahay awood fulisaa jirta annaga kaalinteenu waxay ku agtahay de jure fadwo ay ku agtahay de facto ayaa haysta awoodda de factoda ah oo waaqic ayaa haysta maanta ma naga haysana meesha waxaa fadhiya guddoomiye baarlamaan hore laga yaabaa guddoomiyalka oo deegaan kootay kiri ama xildhibaan deegaan kootay kirina fadhiya awoodda de factoda ayaa haysta waxaa haysta niman la yiraahdo dowlad goboleedyo
واجي أي دولة دي محكمة هاي دولة عبد العزيز ده قالها مين أي أدوك وحكورة وعليه دي فكتو عاصمة دي إجرام كينا محكمة دي أهستو دي جوري دي شرعيين وأهستا دولة دي كم الجار كه سالس كوه فجيا أنا وحال كرب وحواي أنا قفط ودي شرعيان هنا صحواي لكن فلنتي أهست أنا أهست هذا أمر كان نك فلنت هيستا إغنور قريسو ترى هذا بارلمان كارا إسكال وحي أننا قاقو أكا قارينو أننا قاقو مسيرينو وواحا حلبان كوشن أو شاقو دوري طوان قرار يفولي وعين صوتو أماشا إكفولي هايين دادك على الجوغة أننا قاقو نحين أو فلنتي لوغا مارمي تاسو هاي مدى كيني سمركا أننا قاقو إيا أيها وكلام مارانو إنا وضا الشقينا كو قصبنا إنا اسكو إمانا كو قصبنا مضشاس أما مدحوينا هافيديو oo baarlamaankii ee dowlad goboleedyadii ee siyaasiyiintii qaar oo xilay siyaasiin waxa looga baahayay aniga madaxweynaha xilka fadhiya anaga waxa xilaynaa meeshaan joogno madaxweynii kala jaal jigreeyayni Soomaahayn oo maxaan hayna anaga markaas maxaan hayna in sheega marka halkaan fadhino mid oo musharaxiin tahay oo waxa xilka musul soo asiiyaa diidayni maxay hayna anagu shaado waan ugu jiray dadkii diiday oo maxaan hayna oo markaas oo siyaasiyiin maahayn ma dowlad goboleed ka tilmaamayna mise gudoomiye barlamaan ahayn politician isaan ahayn taas ma hay sheegaysa laga ma marmo ma laga qof laga maamuli kara dalkaan male xaaladda hadda aan ku jirno waxay ba dictate gareynaysa oo waajibinaysa in aan midnimo wada jir ka shaqeyno wax kasta oo keen kara kala qaybin aan ka fogaano because waxaan iri nin ba dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaal geliyay himilo aad wabiga ku taabaysa ay xaqiijinaya oo ay ku mideynaya soo anagana ma ina dhaano himiladii aan dadka ku mideelayna haysanaa maanta maxaan markaa uga shaqeynayna dad ina qaybino haddii gudula goob dhigtay oo madaxweynaha aqbalay waa laga yeelaya walaalow waxa leeyahay waa ogolnahay maxaad noo haysa haddii buur saaratay ka soo deg okay maaw anuu ku wada hadalno hadaa anaga markaa xildhibaanadii aan ahay labadii golaha go'aanka aan buur fuulo dowlad goboleedada ay buur fuulaan oo waxa meeshaan aan dhigay halka aanan la maanta waxan dhigay Soomaa de facto awood anaga malihin waxa lagu baxaya dowladda maanta jirta laba arrin oo baahanta war dastuur aan ma hayso 114 qodob oo dastuur ah qoran lagu ma dhaqmo intiisa badan yaa idii kar waa lagu dhaqmaa lagu ma dhaqmo maxkamad dastuuriga aan hadina sameeyno ma sameeyno ma sameeyno gudiga adeeg dastuurka hadina sameeyno ma sameeyno ma sameeyno gudigii la dagaalanka corruption ki musumaasiga ina sameeyno ma sameeyno dastuurka ma lagu dhaqmaa hadda xukuumadda qodobkii 99 jibriil hadda siyaasadda waxa iska laaliyay xukuumadii aw wasaarii yaa dastuurka ku dhaqana oo dastuur lagu ma dhaqmee baa hada dastuur oo dhameystiran ama haysta waxayna hayaa in sheega meesha uga baxo waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn awooda dawladda waa meesha ku gabagabeynaa awooda dawladdana aanan meel gaarsiisan ee fulinteen dastuurka hadda dhameystiran su'aal aan weydiinaa ma jili baan tagi karnaa dastuurka hadda dhameystiran muuse bixi ma ka celin karnaa inuu abaa xamaashiisa la galo dastuurka hadda dhameystiran dhagaxanta magaalada taale amni darada ma qaadi karnaa dastuurka hadda dhameystirna awooda dawladda inay faafto maxay ka taraysa waxa awooda dawladda inay faafto wax ka taraa aan ka shaqeyno waxa awooda tayeynta dawladda hay'adaha ila dhiso waxa wax ka taraa aan ku mashquulno oo ah la xisaabtanka xukuumadda la xisaabtanka hay'adda fulinta iyo isku soo dhaweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqeyno laakiin hadda isku mashquulno ma toodo wax aanan wax anaga aan ka taraayna is jirinin oo qaraarkii aan soo saarnaa bari darbiga lagu dhufanayo ugu dambeyntiina doorashada dadbeed aan noqon doono waa ayaan daro waxaan ugu baxayaa mudane gudoomiye meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka dadka sidii loo rajisar gareyn lahayd say u codayn lahaayeen doorashada u sameeyay lahayd tii ka fiican waxayna u baahan tahay heshiis wadareed oo anagana sharciga aan leen hadaan labadii golanahay siyaasadda dadka de facto waaqaca jooga lagu leeshinayo farsamada dad tigidikaale loo daayo oo say u meel mar lahayd noo keena u baahanahay hadaan masiir dalka fatareyno wadaa